walaashin yurub geenyo waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Hargeysa ku xanuunsanaysaa dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa taala dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa waa meel baab ah weyn dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa waa meel dib u dhacday oo baabaday oo dawo ool oo urtay weyn runtan ka hadlayaan ku caaw anigu waxa weeye sheekay saqsaaq iyo xamaaqaan wixii runba weeyaan dhaqtarka magaalada Hargeysa waxa weeye meel qof la dhigo maaha waxa weeye musuqba ka jira tacaddi ba ka jira fadlan barnaamijkan waxaad ka codsanaya intina Soomaaliyeed Cabdisalaan channel aadan ku salaamay abti si share gareey dhamaan Cabdisalaan waxa weeye runtan ka hadlayna anigu sheekay saaq iyo xamaaq naqaano anigu runtay igu imanaysan dhaqtarka weyn ee Hargeysa waa dib u dhac meesha magaalada Hargeysa ay ka dib u dhacdo waa magaalada dhaqtarka weyn ee Hargeysa waa meel quruntay urtay laaluush dadka laga qaato lagu qaylo dhiiga dadka magaran saayay lagu cabbo weyn dhaqtarka weyn ee Hargeysa magaalada Hargeysa 1940 wala dhisay waranaga waxaan ugu sheekeynaa 1940 baa la dhisay dhaqtarka magaalada Hargeysa xabada waana laga ma helayo waana aabaha musuqa waana aabaha tuugada waana aabaha magaran saqbiyaalada weyn Soomaad garan dhaqtarka magaalada Hargeysa gabadha fanaanada la dhigay dambi weyn baa laga galay dhaqtarka Hargeysa maxay yeelay war dhaqtarka weyn Hargeysa maxay yeelay kan sawna laabsaalax la leeyahay ma dhawayto xuso qoray laabsaalax nuxu soo qoray yurub magaranaysa yurub geeyay dhaqtarka weyn taala xaaladeedana way liidataa waasan waa chestes badu taadu chestes badu taa Soomaad garan waxa weeye dhaqtarka magaalada Hargeysa wax yeelay ma jiraan waa oxygen reer Hargeysa dawooyinkiisa waa la iibsadaa waa meel dib u dhaca waa meel magaranaysa tuuga joogto wallahi tuugan ku sheegi karaa nimanka halka jooga Soomaad garan gabadha yurub waxay ku qaldantay inay Hargeysa ku noqoto ku qaldantay bal Muqdisho joogtay ma iska joogtay Muqdisho waa tii joogtay Muqdisho bal maxaa waalay Hargeysa looga yeero Lady Kali way lagu cafinayaayo dambigay gashana lama garanayo waa loo yeeray Muqdisho magaraysa ku wanaagsanayd ilaahayda Saciid u ahayd magaraysa ay nool baheysatay dhaqtar baheysatay maanta haday Muqdisho ku xanuunsan lahayd ma Muqdisho oo leey Turkiga la geyn lahayd wallahi cusbitaalka waxa la geyn lahayd magaraysa Istanbul ku yaalle madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan isku dayay kaas la geyn lahayd warxada maxamed guuleedow raisul wasaaraha waxaan ku leeyahay meesha inanta ka soo qaad dhaqtarka waad garanaysaa khadab maxamed guuleedow madaxweyne farmaajana magaranaysaa waan ka codsanaynaa inuu gabadha uu keeno turkiya inuu keeno oo turkiya la geeyay gabadha waa fanaanad soomaaliyeed weeyaan waxa weeye dhaqtarka weyn ee Hargeysa qofka la dilayo baa la geeyay wax lii wax yaala ma jiraan dawo ma taalo waa meel baab ah weeyaan wariyaa naga aams wariyaa waa meel baab ah weeyaan dhaqtarka weyn ee Hargeysa dawo ma taalo saylon ma yaalo maxaa lagala doonayaa dhaqtarka weyn Hargeysa ma inaan arag badno haystaan anaga maxay yeelay aabaha dib u dhaca aabaha tuugada aabaha baag weerka aabaha xumaanta weyn dhaqtarka weyn Hargeysa magaalada Hargeysa ku yaala dad baa ku shaqeysta waa NGO lagu shaqeysta weyn qof la geeyo soo noqdayna weligii lama arag way ku dhintaan dadku si wada shar gareey barnaamijka farintan waxaan u direynaa magaraysa dawladda federaalka Soomaaliya waxa weeye madaxweyne rag badan oo fanaaniin ah u qaadeen Turkiga sidoo kamid yahay odaygii magaraansaayay muxuu aha odaygii gabooyo odaygii Turkiga geeyay dad badan baad madaxweyne geysiin Turkiga fanaanada Yurub geeyo inaan ka yareeyo laabsaalax ninka lagu sheegayana uu ku jeesjeesaya dhaqtarkaasi taalaayo u duceeyo waxaas ku soo hadlaya madaxweyne waxa ka codsanayna maxamed Cabdullaahi Farmaajo adiga dalka madaxweyne ka ah Muusele waxa weeye waa u cadeysan yahay oo isagu waxa hadee magaraans uu ka hadlaya xiriirkii baa lay jiray iyo Kenya iga baxday waxaas ka hadlaya marka fanaanada Yurub geeyo waa fanaanad qaran oo Soomaaliyeed weeyaan Muqdisho ku nooleed joogtay ilaahayda Suuciidaha hawsheed Muqdisho ayay joogtay gabadhaas waxa weeye iyadoo Muqdisho joogta ayaa loo yeedho Lady Kale Hargeysa soo gal Hargeysa tagtay waxa madarka ku soo dhaweeyay si wada shar gareey barnaamijka waxaan rabaa inaan magaraansaa bal qof ehelkeeda ah aan magaraansaa mar dhawtay soo wacay xaaladeeda magaraansaa inaan ka waramo aniga qofkaas ehelkeeda soo wacay inaan saaxiibno dhalinyaro weeyaan waan ku wareystay waa uu sheegay xaaladeeda iyo waxa xanuunka haya wuxuu yahay waan la wadaagay insha Allah isagina bal waan garaaci doonaa hadii la dhaahdo waxa weeye gabadhaas xaaladeedu aad iyo aad bay magaraansa u xun tahay walaalayaal shacabka inta ka naxaysan sheegay inta ka naxaysa ee shacabka Soomaaliyeed fanaanadeeni Yurub geeyo waxa weeye magaraansa ay maanta garab bay nooga baahan tahay garab bay nooga baahan tahay Soomaad garan dhaqtarka weyn Hargeysana cid ha ku halaynina dhaqtar maaha wariya dhaqtar baad isu qoraysaa dhaqtarka Hargeysa dawo
حبت كينين اللي جمهره سيلون قدت كل جورة كبار اللي جمهره وريا صنعت قرن حبت اسبرينتا ويره مدحتمي ولا يبيه دي قدت كل يبيه حتى واحد كلاش قد أيوب دكتور هالجسم ما قرر مسا أو إن الله هذا وحوي كرنا لا دمك سلام سيدو سرقري إن واحد يمك هاي الله هاي دكتور كهرجيس واحد دكتورها وحوي كشيء ما تقولش دكتور كهرجيسة توجو إلهي كفرتي أيات شوكته توجو إلهي كفرتها شوكته شو ما تكرن وأنا رجع سوو القرى يروي لي دتاي وحاس وحوي قف قف ماشاء الله جيو كسر نقضي خصو دمشاء الله إلهي هاي أنا أمسني إلهي سبحانه وتعالى إنه نفته يسوق قاله ودمشاء الله هيو لكن هدي عن مقال قفك نختار كوين هرجي سال لجي ماذا حاوي قرحاني ماذا حال وين نقطة سو ما تقرن أنت نين إيه هالدورة ماشاء لجي إيه مقالنا سأكسجين أنت لوا إيه دين تبعن أوجي أنت قف إيه لوا إيه سيلونك وحلو ركبه محو قيم لي ورسيلونك مو مثل قيمي سمت غنا كوين نختار كوين دفاع يو وحول بين الدفاع دوت مقالنا سقبيه هذا كاسو ريسو وحوى وعقل ياقة هدين اللي قديم لها ماشاس وحضرن لها يدوريا ماشان اللي قصها رضرن لها نهرستو ناكتها نهرستي والله بالله يتلا سناب شات كي كتران ناكتها نهرستا نختار كوني نهر كيسا كي سناب شات كي داواني تيك توك بي اللي دمانتو تيك توك كتران با صمت قرن قبل دا فنانا دي يورب جايو اما كان ناكتها يرره هيا وحوه وان ناكتها يرى تيك توك يوح كتران انا وعاو قار بانر كي تيك توك كان يرى مر دويتو يرى بوغضي انا تيك توك مقرس وان لي لكن waxa soo dhigay oo anigu ma yihiin dadkan heesahan iyo waxa soo dhigay ma yihiin moqti nin si mas'uul aan dhaqma ee mar dhawayto waan eegay waxaan arkay qaar doktoradii Hargeysa ah naagii imika xilliga shiftiga ku qoran oo Snapchat-ka ku jira ay arkay Yurubooyey markaa waxa imika hayso mas'uulka inay yaro Snapchat ku jirta oo dad Yurub jooga magaran saay halka fiidiyo uu duubay soo dhaqtar lagu dhaxiyaarayo lagu faraka ciyaaray wan la yabaan oo waxaan meesha lamaxaydo dhaqtarka weyn ee Hargeysa magaalada Hargeysa balli daw ma taalo aspirin ma yaalo xumad jibin ma taalo niman tuugaa ba jooga dawada waa la iibiya hadii aan been aan sheegayo imisa qof baa laga iibiyay dhiiga wariya dhiiga waa la shubaa arugu dhowr jeer waan ka shubay dhiigayga waan shubay dad baan ugu deeqay dhiiga ma garan saayay dadku ay deeqaha ku bixiyaan ee mitan loo kale dhiigaagu mitan loo kale waaba ee positive ama dhiigay guu afar qaybood A positive B positive iyo A B iyo O magaran saayay dhiigagu markaas waxa weeye qaar waxa la hadaa general donor baa la hadaa bixiye guud baa la hadaa qaarna waxa la hadaa general receptor ardayda caafimaadka dhigta si fiican u garanaysa ama medicine ka jaamacada ka dhigta garanaya marka dhiigagu oodo dhiigagu way qaadataa dhiigagu waa isku shubaa marka blood type group kaaga marka la ogaado dhiig baad shubtay mid loo kale dhaqtarka magaalada Hargeysa dhiig baad shubtay dhiigii markaad shubto adoo dhiigii maxaad bixisay sadaqad bixisay sadaqo ayaa dhiigii maxay u bixisay dhiigii bangi baa la geeyay baa la yiri bangi bangi ayaa dhiiga lagu kaydiya dhiigii adoo aad bixisay ayaa inta la qaado ayaa magaran saayay hadhow qofkii imaada ee dhiiga u baahan bilaash lagu siin maayay dhaqtarka weyn Hargeysa dhiigii baa laga yibinay adoo dhiiga soo sadaqo kuma bixin sadaqo kugu soo galay soma qof kale oo walaalka ayaa soo dhaawacmay ama ama wax ku dhaceen ama umula gabadha umulo dhig baxday ayaa wax u baahantay dhig bay u baahantay dhig waa laga yibinay wax leey ee dhigan bangiga laga soo qaadaya wayna lacag intaas oo magaran saay lacag $200 baa la weydiinay gabadha leey dhiga hadii lagu shubaya laakiin lacagta bix marka dhaqtarka weyn anigu si fiican baan u garanaya nimanka jooga waa niman aan Ilaahay ka baqanayn oo tuuga ah waa meesha boobka burcadnimada isdabamarinta iyo magaran saay dhibaatooyada ugu weyni dhaqtarka weyn Hargeysa markii la gabadhaas oo dhaqtarka weyn Hargeysa taala aad iyo aad baan ugu qeyrooda waan ka xumaaday runtii waan meel baaba aday weyn dhaqtarka weyn Hargeysa waxa weeye 1900 Afrika tokii baa la dhisay maanta dhaqtarada Muqdisho ayaan kaga kalsooni badanay iyo kuwa galo ku yaala iyo kuwa meel kale ku yaala waa dowlad laga helaya waxa laga helaya magaran saay irbadii magaran saay suuxdinta laga helaya tiidir joojinta laga helaya dhaqtarka weyn magaalada Hargeysa mid kiniin ma dhaxyaalo qabyaalada hadii aad leedahay ku difaac maaye ay u dhashay ka soo qaada gabadha meesha gabadha waa laga soo qaada meesha waxaan dawladda Soomaaliya u sheegay barnaamijka si wada shargareey way soo garaaci doontaan oo kaadi barnaamijka si wada gudbiya dawladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa
فرماتش وجوه ريو ريزوزاري مقرنا سامي جوليد يروب جايو وفنانات صومالية دوين فنانات بحي صومالية دويان صومالية وهاستي هسبطن بصومالية وقاضي مالو وضن والبو وهاستا قرد في عويان ما شاء الله قلبي ونكسن عقددي قبيلي وحما تقارنو قبرد داسي حالات ديدو و very serious أد بيوحنتي قبرد حالات ديدو محي أدي أد بيوحنتي ما كان دوريتو صومالية وحكا عطسانيا إنا يبمقرانسا قبرد داس قابك اللغو سوق هذه لها إهل كيدي تليفون نادي بان سينينا داد كيدي باتشوغا أنا قويل كعاوي راسو هادو حيقولي وحي مقران ساهي وحا كتير سنكا وحا كتير باشي كومدا أكسجين تي ناغا هيرا دختر كوين هرقيسة شوغا سناب تاد إيو تيك توك بي كتيران وحا كبقر يا هدو إيناي قبادا فنانا دا إرباد غلدن كمودان واني دا عادي والله أو بالله وطال الله ودعاد داد يو عفماد قبانت اللي دختر كوين هرقيسة markii sa loo geeyo kooma galay ba jira oo min ma hal laba ma aha 100 qof ma garanay 100 qof oo yiri intee soo xireen mawlido waraabaha ka warno abaahi waa ka dhintay ilaahayna xariisan ku wada walaalo maxaa dhaqtarka dadmaad geeyay dhaqtarka weyn baan geeyay nabuuro hablaha yar jooga wuxuu yiri snapchat iyo tiktok baa lagu jiraayo qofkii caafimaadka dushiisa baa lagu ciyaaraya lagu qosolaya lagu dhaansiyay marka wuxuu yiri abaahi soo caafimaad qaba wallahi nin baa sheegay wallahi oo weysa qabaa مكان تقول عشاي وحوري وحوري موليده سيورة شا قريب رامجك حبتن عن ربا إن لو داقو يعني داتو سيدوكو قادو وفن سوكرا عمحوي واللي تايم بان سوكرا لي وكوي تون كما فلاي وحوري نكاس سيفي عمبا نكاو قرن ايا وديكاسو فاملي جايقو ها وحوري نيو آبو سوا عفماد قبا ايان جايبو دختك وحوري مركياسا فريسين هلو سميه وحو سوقر يعني كاسي موليد فريسين هلو سميه لعاق الله ورياده جداميه فنانه دا لعاق الله ورنائي وحا سواء عبوين عمر دولده سوماليا ايا كفلان قبض فنانه دا انا الماشن تنصفر استرد على يربقين لعاق الله ورنائي وحا عبتي سواء عبوين مقرات لكن دولده سوماليا ايا بحين كرا فرماتش يمهدي با كفلان با سوات قرن ودختار كوونا يسن قيني marka lacag meel laga wururiyo lacag baa la wurunay waxa soo ceeb weyn waxa la sameeyay ma dadkiina rabaa inay lacag bixiyaan oo Yurub geeyo dawlad bay leedahay calan bay leedahay madaxa lagu qaaday meel kale qabsada la waayay dadkaas ma garan saay dawladdaas bixinaysa laakiin lacag la wururiyo waanad mahsantay saaxib waan ka xumahay Umar Umar Cirra wiilkaagu qorantahay qalad adigu ma lihid laakiin arinta ma garan saay lacag la wururiyo waxaas waa fanaad qaran weeyaan Soomaali mid dawladdu qoraa ku filan weeyaan oo dhaqtaran bay u baahantay wax kale uma baahna lacag ururin kale uma baahna waxa baahantay dhaqtar fiican oo dhaqtarada magaraasa caalamka asa ku ah Turkiga ah Erdogan kan lagu daweeyay Istanbul ku yaala xaafada X-ray dhaqtar waxa jira X-ray ku yaala oo Turkiyaan waan joog jiray Istanbul X-ray ama meeshan magaraasa ay Maxamed Baashe ay riida dhaqtar aad u fiican oo ku yaala jira marka dhaqtaradaasa dawladda Soomaaliya fiisadana waa la siinayaa baaso barkeeda fiisalo saaraya emergency waliba degdeg diyaarada laga saaray meesha hadaan diyaarad khaas ah lagu qaadin ba marka uma sii baahnin lacag loo ururiyo Soomaali migrants number kaas ugu diray waxaasi inay ilaama ficnaaniga shakhsiyan moolida ilaama ficna saas waxa yara noqonaysa arin aan ficnayn marka aad kale dawladan farriintan u direyna Mahdi Maxamed Guuleed iyo farmaajo Mahdi ba migrants la hadli kara oran kara gabadha si loo soo qaadala laga shaqeeyo niman kana markay maqlaan mahdi baa magraansa cid qaadaya kulli waa xaran doona anaga meel geeyin doona ana Ethiopia meel geeyay ugu meel ma geeyayaan dadka Ethiopia ba geeyaan Ethiopia na tagalla ka socda laakiin ka mahdi magraansa ay waxa weeye waxa uu wada inuu magraansa ay markii fiisada u dhameeyo oo defiisada markii ba degdeg ku seenayo soo si emergency safaradu xalleeyay within 2 hours ka lagu soo saacado lagu soo yeelay gabadha markaa 2 saacadood markaa lagu siiyo habeen dambaba gabadhu waxay noo joogtaa Turkiga dhaqtar fiican bay helaysaa walaashayn Soomaalina waxba u qabatay that's all waa intii ay u qaaday Muqdisho magaraas Hargeysa garowe meel walba abaal bay ku leedahay ilaa jijiga abaal ku leedahay marka waxa weeye de meel arigu lacag lagu ururiyo ma garan karo hadii idinku asoo jeedinaysaan oo imikay leedihin gabadha lacag mawlida la ururiyo daan waxan leeyahay dawladda Soomaaliya ku filan baan leeyahay aniga shakhsiyan si wada shar garay 2500 si wada shar garay waana soo garaaci kartaan waxa weeye walaalayaal ninka wiilkaas wuxuu sheegay wuxuu yiri dhaqtarka waxaan malaynayaa saacadda inuu leerka ku tagaa malaynayaa oo misadi
waxa weeye dhaqtarka magaalada Hargeysa hal ijiin baa u baxa hal ijiin baa u baxa ijiinkaasu haduu baqtiyo qofkii oo ku jirto magaraansahay ee oksijiintu ku jirto een horta dhaqtarka waa la caawiyay hay'ad badan baa wax keenay qalabka laakiin waa la qaato waa la xada ma u malaysa qalabkii coronaviruska lagu baariyay muuse inuu madaxtooyada geystay wallahi muuse madaxtooyada geystay qalabkii coronaviruska lagu baariyay meesha su geystay gabadhaana waxa laga yaabaa haddii doono inuu coronavirus inuu ku dhacay baa laga yaabaa gabadha marka coronavirus iyadoo ku dhacay ayaa waxa loo dirayaa gacanta loo gelinayaa habla yar yar oo aan daneynayn waxa ayo fanaanadiyo cid aan dan kalahayn wajigooda ku jira facebook iskaga jira haday doonaan barnaamij iska daadawanaya youtube haday doonaan wax ku sameynaya waa lagu farak ciyaaraa meesha habeenkii oo dawaan wan arkaa tutoogan kaarka dhaqtarka magaalada Hargeysa dhaqtarka weyn oo magaraan saahablihii ka shaqeynaya iyagoo neer iska xiran ay snapchat iyo ku jiraan magaraan saahay tiktok waa dhibaatooyinka haysata weyn dawladdu haddii meesha dawlad ka jirto waxay oran lahayn hablaha inama maca jira ma hablo qurama maxaa hablaha dhakada uga saaranay hablo qurama rag baa jira iyaguna social media arrimo kale ku jira oo haddii doonaan naagala sheekaysanayba isagoo dhakhtarkii jooga oo yurub geeyo caawa shiftiga lagu qoray war gabadha magaraan saa iyo oksijiintu yaanay ka guyine ilaali ayuu naaga iska wacanaya ilaahay u horan haya xabiib waxaasu ku sheekanaya marka waxa weeye gabadhu way dayacantahay amar xaasil gabadha magaraan saa fanaanada ah ee yurub geeyo soomaaliyey anigu waanagaa idiin soo bandhigay gabadhu way ku dayacantahay meesha dhakhtar fiican maaha magaalada Hargeysa dhakhtarka ku yaala waxa weeye dhakhtarka dowladda haddaad maqasho dhakhtarka weyn haddaad maqasho oksijiin ma taallo kiniin ma yaallo as brooba ugu yaro ma yaallo marka maxaa meesha lagu haynaya ya maxaa meesha lagu haynaya dadka meesha lagu laayaa la rabaa miya qofkii haddii oksijiintan u qaadanaya qofku koomo markuu ku jiro markuu koomo ku jiro waa in magaraansahay oksijiintu aanay ka kala goyn qofka laakiin haddii oksijiintii uu qaadanaya ka kala goodo ma noolaanaya adan ku dhibi ma noolaanaya aba isugu soo garaaci doontaa isugu dad aad u xanaaqsan baa waxay leeyihiin naga qabo telefoonka waxa weeye walaalayaal dad badan baa magaraansa dhakhtarka weyn magaraansahay daryeel xumo uu dhintay geerida ilaahay baa haya magaraansa kulli nafsin daaqatul mowt laakiin waxaan ka codsanaynaa qofka waa in lagu dadaalaa marka hore qofka waa in loo dadaalaa dadaal marka la bixiyo qofkii dhakhtar fiican la geeyo haddii ay waduu dhinto falilaahi dee waxa weeye ilaahay baa kulahaa adigu waad dhimanaysa ma garatay marka waxa weeye mushkiladda taalla waxa weeye magaalada Hargeysa dhakhtar fiican oo magaraan saahay weliba kuwa barafitkaaba la qaatay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa aad iyo aad buu dayacan yahay waxa weeye waa baaba weeyaan waa laga deeriyey weyaan xaaladiisa xanuun bay kasii qaadaysaa meeshaas ma hadday jiifta meeshaas way khadkan furayaa dowladda Soomaaliyana runtii cidda waxaan arkayaa dhowr nin oo agaasimayaala oo meesha iga daawanaya oo soo dhoweynaya asxaabta dowladda Soomaaliya ka shaqeysa waxaan idiin sheegayaa farinta fadlan dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo caawa jabuuti buu joogaa kolley mahdina dee muqdisho joogaa isagaa si magaraansa dalka imika ugu sarreeya ra-iisul wasaarihiina uu maqan yahay mahdi baa imika dee madaxweyne meesha kasii ah mahdi waxaan ka codsanaynaa gabadha yurub geeyo ood si fiican u garanayso ood faamigooda garanayso mahdiyow maanta waxay u baahan tahay garab bay u baahan tahay dowladda Soomaaliya iyo magaraansa gobollada qoyi adiga u matala oo u jooga fadlan ra-iisul wasaare arintaas nagala shaqee oo ka shaqee gabadhaas sidii Turkiya loo geyn lahaa ikaadi waa soo garacsan okay khadka waan furayaa telefoonka waan furayaa weyn nambarka waan soo qoran filay marka waxa weeye nambarka WhatsAppka marka waxa weeye maxay taalaa dhaqtarka magaalada Hargeysa taalaa malaadi aad u dayacan weeyaan qofkii meesha la geeyo badanaa waa qof u dhinta oksijiin la'aan koomu galaa magaraan saahay mashkilad oo dhan buu galaa marka waxaan leeyahay gabadhan inaad kolba laabsaalax noo soo qoro ma laabsaalaxow haddaad damiir leedahay maad soo qorteen yurub geenya xanuunsanaysa u duceeya intaas u qoro maad soo qorteen waad u tegileed oo soo booqan leyd bal ka horma gabadhaas waxay ku jirtay magaraan saahay xidigaha geeska ku jirtay fanaanad bay ka haydo magaraan saahay liiskaasi ku jirtay war hadday dadkan damiir leeyeen ma inay inta soo booqdaan ayaa la arki lahaa iyagoo soo booqanay barriba kale u tageen laakiin khalaas way idin dhawaatay salaam alaykum salaam haa wala salaam.
walaal waxaan ka hadlaynaa fanaanada Yurub Geenyo oo magaalada Hargeysa aad si xun ugu xanuunsanaysa dhaqtarka ku dayacan way dayacantay baan oran karnaa maxaad soo jeedinaysaa adigoo gabar Soomaaliyeed reer geysati de coronavirus waxa yaba lama garanayo habla yar baa dhaqtar loogu dhexgeeyo waxa ay gabadhi la garamay qofkaad weydiisana waa serious buu kulay gabadha xanuunkii haya xataa dhaqtar baaran chance lama siin maxaad soo jeedinaysaa adigu soo jeedinaya waa in gabadha loo gurmado loo istaago la badbaadiyo ilaahay baa badbaadinay dawladda Soomaaliya yaa u gurman kara yaa u gurman kara kulaati ummada Soomaaliyeed oo dhan Soomaalida qofkii u kacdo waa caawinaya anaa isbeddel bay dareemaysaa laakiin xanuunka waxa weeye ilaahay baa horta keena caafimaadkan rabbi baa hayaa laakiin intii tabartooda qofka ilaa intuu nool yahay buu qabad ka rabaa hadday dhimato ma ka rabto waan garsay marka adigu waxaad leedahay gabadhu magaraas aan loo istaago muusade muuse waan arkaynaa waxba uma qabanayo dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa ku xanuunsan tahay xanuunada waxaa looga shakisan yahay COVID-19 oo xanuunkaasuna oxygen buu baahan yahay dhaqtarka ma yeelan qalabkii magaraas kufurka lagu talagalay dawladda Soomaaliya maxaad u direysaa adigu fariinta ma waxaad leedahay muuse xuquuq qabta mise dawladda Soomaaliya aad leedahay kebad leedahay qof kasta oo dawladda Soomaaliya waad waxa weeye runta markii la fiiriyay dawladdeedii weeye dadkeedii waa madaxweynayadii dadka jooga oo wasiirada ku matala haroon dhaqday taliye si gudbi barnaamijka waan gartay sax dadka ku matala xilibanada ku matala Yurub Geenyo soo dawladda federaalka Soomaaliya maanta oo kale taa umbar u joogan meesha mahdi baa ku matala mahdi baa de meesha joogo ra'iisul wasaare ka meesha mahdi waan u direynaa farmaajo laftiisa wado madaxweynaha umada ma garatay marka fiisa Turkiga in si degdeg ah loogu soo saaro Soomaa waxay matalayaan waxa wey maanta lagu baxdo ha waqooyi matalayaan de ilaa waqooyi meesha uu joogan soma ha marka taas oo kale taa dadku ku matashaan fiisana xaq bay u leedahay dadka waa inay fiisaasho xaq bay u leedahay sax waa gartay ma inta xanuunkii ay ma la qaadi marti xaalada inay la qaadis ma inay noqon baa dhici karta la caafiyo loo soo duceeyo gabadha halo gurmado wax kasta qof kasta wax gaarsiin kara hadii mishiinada wadankeena dhan bay taas ka jirtaayo laakiin adiga dadka qaar soo jeedinay gabadha lacag la ururiyo sad waragtay arintaa soo ceemahay fanaanadii qaran lacag la ururiyo waxa soo ceebtay soo de walaal fanaanimadii fanaaniinta taayinto dhan baa saas maalinta ugu dambaysa meel ilay ku tahay may walaal dhigiis anuu rayga ma qabo qofkani dawlad bay leedahay Yurub Geenyo dawladdeeda ayaa horta waxay u baahan tahay waraaq tarsuma haddii Yurub Geenyo dawladda ma la shaqeyn jirto waa tii intay halkaa ka tagtay tiri Soomaaliya xalay af intaa tagay dalkeedii de hadday tagtay soo eeg qofku u baqanayo Soomaa baqasho ka keenay Soomaa caafiye waa arunta baqdin baa ka keentay taa wal iska garanaya qofku daw is badbaadinaya wuxuu runayaa woon maalintii halkaa jeeg muqdisho jeegto waa tii saabu boor dhibaato meesh ma garatay Saar Axmed fanaaniin badan baa ku dhintay Saar Axmed oo ku dhimatay ilaa uu naxariistay marka ad kisa xajaadan sax ingiriiska hadii mar labaad way la keenin karaa ma garatay ilaa ingiriiska way timid mar bay timid waa ci joogtay fursad kale haysataa baasaboorka imika ingiriiska ay ku timid ingiriiska ku iman kartaa oo iska daweyn kartaa sax waa arrin wanaagsan waan gartay laakiin waa in la xiraa dad ku dhiisa galiye annaga marka baala ka fogfogaan joognaa magaalada dadka deganaa ama ehel ah ama asxaab in la dhiisa galiyo badal laga riixo Soomaalida wax bush karay rabaan in la yinaa gabadha meesha laga dhaqaajiyo dhaqtarkan waa weyn argaysan iyo ilaahay ilaahay salaam ala sax sariirta waa iska keenay qofki dawlad lama siinayo dawlad lama siinayo waa maalinta la geeyay ugu dambeysa ha dawladda suuqyada lagu kala iibsanayo
سنة صح سمعنا سومالي دنيا ولا إبلا ما غن وقضى كل عن كودي سيا بره أبيت هاي بضد كان أنا قد ضل لقوي ما مالك درا لقوي ما ضد ما جرو سومالي دنيا ما لاب صالح حق يدي بادي فنانين تي انت ما عرفتي وسمعت لاب صالح هو توك دلوي كاس وا كاس كان نحما وا ناس وين كاس كبد اهل كيدي صح نصيب حناريو مالك للنصيب ولا من غريز كان نقطة أما هالنقطة ما أرتها مغتشي هلا جي تركيا لوسي دوفيو ما أرت مغتشي دي لك جي سبتان لو وينك ويا لو تركيا إليه مختار إليه يعني هندي إليه أكفر ولا جين كرا خلاص قول بنوا يا الله أوقع هنيا والله يبي له على سفرة ما لنيا صار ما لدي رغبة عايز تنيا واقرتي أدي أدب ما صنع سحوق سلامة تانكو بارك السلام الله خير الله وسيادة قبلنا الله أنه عافية آمين آمين way hay khaladka wan qabanaya dadka qofka ingiriiska iga soo garaacayna wan qabanaya ee Soomaaliye ee waa maqleysan dhaqtarka weyn ee Hargeysa anaga fanaaniin badan baan naga dhimatay dhimashada horta Ilaahay ba haya laakiin ee fanaaniintu qofku u dhiman kara waa sax waqtigiisa ma dhaafayo laakiin qofka dhaqtar dawo fiican ama meel wax loo qabanayo ma yahay meeshaas su'aashu waa taas meema intaas fanaaniin oo garanayso ayaa magaraas ku dhintay oo eelkayga haaba naga dhintay meeshaas dhaqtarka weyn markaa wax dawo yeelay ma jiraan ee marka qofka la dhigo kadib dawo dambe ma helayo dawadu waa la iibinayaa baa lagu leeyahay marka waxa weeye in gabadha fanaanada aan Yurub geeyo ee meesha ku dayacan tahay dad baa waxay soo qoreen hal door bay taala waa beenta weyn hal door ma taala Yurub geeyo anaga dadkeedii la hadal lacaw anaga noogu waramay samee qofkaaga qofaan warbaahin oo dad aan la xiriirin ba kule hal door bay taala hadduu aga taala barimaan soo sawiri doonaa darki doonta haa Cali soo ka qaad soo dhaw aadi aad aan ku salaamayaa niyo ka xumaayay inanta fanaanada ahliyada ay halka ku xanuunsan Allah caasiyo aan leenahay marka ninka laabsaa la xawaa daalim dambiilaha ma garatay waa gartay waxa inanta hal lagay dhaqaatiirta ugu fiican ama si degdeg ah wadanka Turkiga loogu qaado ama Kenya ama Ethiopia meshii ugu dhow ama Sudan halkii sida uu Kenya naga daa Kenya oo saysana Kenya ka saar meesha waxa caawimadana waan ka qayb qaadan doonaa hadii aad sameeyso gofan aad sameeyso insha Allah niyow magaran sa kolay imika lacag iyo uma baahna laakiin waan dheegi doonaa hadii la dhaahdo in dawladda Soomaaliya inay arintaas gacan ka geysato maadiisa maa waxa weeye waan magara safarinta waan reebi doonaa hadii la aan qori doonaa waan insha Allah waan u gudbin doonaa hadii la mahdi waa maasan tola aad baan ku salaamay thank you wiilkaasna waxa wiil Mareykan jooga ayuu aha isagu wuxuu GoFundMe ah loo sameeyo laakiin GoFundMe imika yurgeeyo ma baahna rusuusare Khadar Maxamed Guuleed ayaa ku filan oo hawshada dhameynaya wixii dhibaato hayso ama xanuun hayo isaga Turkiga u gudbiya ee fiisadana iyo baasaboorka iyo waxba isaga u dhameynaya ee baasaboorka waa haysta laakiin fiisada Turkiga ayuu buu mahdi magaran safaarada uu la hadlaya marka mahdi baa ku filan baa arintaas saagu yiri jira saagu jira waa soo qoray dadkii walaahi dadka shacabka Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin runtii qofka Soomaaliga aad bay u damqanayaan waan dareemayaa dad badan bay soo garaacaya bal qofkan aan ka qabanno dad baa aad ii soo garaacaya lacag aanu lacag ma bixinna daasayeen lacag walaal waxa bixinna laakiin assalaamu alaykum salaam hello waan waan assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh abdullahi iyo shooga khayrta taawnaysa dhammaan aad baan idiin salaamayaa waan la socdaa barnaamijka marka hadii fikirkayga kooban aan ka dhiibto dhakhtarkan weyna Hargeysa dee uu ilaa ingiriiskii buu dhisan yahay ilaa maantana uu wax iska bedelay ma jiraan dhib badan baa ku haysa dadka shacabka oo dhan waxaan aad xoogaar ugu ahay in xataa dawada lafteeda qofka patientka ee meesha jiifa uu iibsanayaa qofkan iibsanaya dee walaan baaba uu dhimanaya oo dhibaato weyn baa taala sa
يعني هذا هو حكى تم بيت هو كوربشن كوي مسلمان سوق هذه سومالي لانك وذهب بعد وعري وطد كي مارك المواطنين تياد وقول هذين هو قد نور سومالي لانا وكوي حكم يعني مقراصة تدار حافمات تدخل حمر بيت هكام مركا تدك خسوشي هذا قبل هذا وقوي جاي دولة كوجراء بقول تدارم تدك وقوي كتاك وحقوق دي عاف ما دي صح ما رأي كل هاي والله سيني صح والله جهلا وارنتا بين ما مكان قبل والبعض أوض الكيوة تقيسة مرودي جاح تقدير مقران صح صال يعني سناك تدكي كوتا جرتها الكاول أولي هاي كوتا مي جرتا وحوي وقوي عدو كما تمادو هدي قبل اللي جاي مركبة هو فينا هو القاضي هذا مركبة ما ولا لأنه حقوق البابا نوعي كوتا جرتا قف قدمات كوتا عضو تدفر بضانا وحجرتا حقا لقد ديري ماركة أركيسة ماركة محوها كنت اللوبي صح وحمر مركي تقينا حقوق ضدي هلما عيدا كبضانا وتركي هو ذي جوغو حتى وضعها في معضيبا واللوغي صح أديد مركا نقو حيرتا كل نكا وسي برايمستر كل يان كمادي يو بيلي يو دي رقاس رق بضان با ميش جوغو شقوين كقبانا يا هاي رقي وو جوغان بيلي يو سيركي حكومتان فرماتينا رنتياد بوسو دوينسا دادكا وقوية خطاقا حقوق دو داد بو إراريان اهديد والوغي صح مركا انوح انكو تلين لها ان بالمركا هو الرئيسة ديجنة تان ما عرفتي محوة عاسمات كيدا وحبالاك قبان كرين بودهن صوماليا ان لالتا شادار دكتر هذا مهيم كا تخصص كاولها دباتة دين تايساتا صح مركا تلان دكتر غوسو جيدية مركا فلوه بغلو سمايا على طبق رسالة تاي wixii taageerana dadka Soomaalida ah waalkan ku jiray inta soo gali doonta insha Allah taala gudahan aynu ka wada qayb qaadano gacmaha aynu qabsano intaas aan soo gabagabeynaa walaal waad maasanta walaal horta anagu imika deelkeedii lamaan hadal oo qofka haddii aad deel lacag iska waruuso waa ceeb moogtay marka hadii de iyagu ay dhahdaan lacag baan baahanay marka iyaga sheegi doona laakiin waxaan aaminsanahay deelag magaraasay family iska dhaqaalaynay kasoo jeeda inay lacag u baahanay baan filayaa bal haa waan eegi doonaa hadii ay waxaan uga baxdaan insha Allah waan waan soo duceynaa waan inaan waa fanaan Soomaaliyeed weey waan inaan aad lumaar dirunti ma waxaan bay u baahantay imika fiisada Turkiga oo baasaboorka way haysataa Ingiriiska oo tii tagtay in hawshaas loo dhameeyo un bay u baahantahay laakiin lacag uma baahna taana xamar aday tagto maalin gudeed baa loogu sameeyay waan uga taa walaal waan aad iyo aad baad maasanta waan ku salaamayaa walaal thank you waa yaa waan welcome yaa bye bye way ninkaas uu maasayay waa run dadka reer qooyiga ah wixii muqdisho taga markii walaal arraa Turkiga la geeyay fiisadu waa u diyaar qofka reer qooyiga hadii uu hargeysaba keenin ama bura keenin meher gaba ama berbera ama salaxley asalo waaris wana soo dhawaal waxa qade haddii qofkii uu bukaankii dawo u baahan dawo la iska siiyay aan wax tarkeeda aan la hubin maaragtay waxa uu qabanaysa malaha sumoogid oo dawada magaraasa quality control aan lagu sameeyin oo fiicnayn oo hadii doonto chinese ayaa la keenaya sax ku socod marka ganacsatada wixii u jaban ayay iska soo qaadanayaan hadii doonaan dawo maaragtay aan waxan dawo ba aheyn loo soo kisiiba wadanka iska soo gali dawlad ama kastab wixii maamulaya oo inta dawadi la hubiyo kadib dadka looma soo siidaynayo soma marka hadaba ummada Soomaaliyeed waxa la rabaa iyadu maaragtay meshii dawladda Soomaaliyeed waa isku gnaa xaaladeeda ama Soomaalana hadda ama qolada kala baxda mid kastaba dhibaatada saaniyo ka jirta dadu waxay u dhimanayaan dhaqtar dawo la'aan baa loo dhimanayaa oo dawladda wadanka imaysa dawo ma ahan waa kartay sax ama mid cadayba la soo gelinayaa ma dooyinka sida waxay sida hooderka u soo ibsaa ragan ganacsatadii iyo waxa jambi sabab marka umada Soomaaliyeed gabadha oo kaliya
yar iyo weyn umada tan dawlan bu baabax ama garatay dawlanta aad bay u jirtaa aad bay u jirtaa saaxib warta sax umadu maartay arin in maartay isku tashada hadda facebook la fadhiga dawlkiini laga soo geliyay oo sharabayn arurta la siinay oo dhalin la soo shiday laga helay gudahooda naxam wixii dawooyin maxaa lagu dhimanaya qofka magaras ama quraad ku jirto ama waxa la soo shiiday ay ku jiraan balastiin ee dadka saasay ku dhimanayaan saa arunta been ma aad iyo aad iyo aad waan gartay maxaad markaas soo jeedin leh aad baad mahadsanta walaalkay waa ku salaamaya waayo wiilkaasna ray badan buu soo jeediyay waruntiisa dawada nimanka ganacsatada ah waxay tagayaan oo kale China wuxuu soo raranayaa markaba dhan oo dawo oo dawadii ugu tayada liidatay ugu jabnayda ayuu soo iibinayaa isagu wuxuu rabaa inuu dadka ku socodsiiyo meel walba qofkii dhaqtarada u aragtay markaa tagto dhaqtarka markaa tagto wuxuu iska ka oranaya waxaad u baahan tahay 10 dawo kusoo qoraya qofku wuxuu kala soo baxayaa kiish dhan oo dawaa maaha yacni qofka xanuun intaas waxaa soo dawaa uma baahnid laakiin wuxuu isagu eeganaya lacagta ayuu eeganaya dhibaatadaas aad bay u jirtaa waayo quality controlki baan jirin nidaamki baan jirin marka markii hore ilaahay caafimaad siiyo amiin marka xigta isbitaalkaasi anigu waa dhawaytan su'aal la qaymiyo aad serviceku ma fiican marka dhaqtarka weyn sax hadda haysanay in Muqdisho inaad la geeyo oo gabadha reesoo saar xadar loola hadlo oo sidii fiisa turkiga looga soo saari lahaa sax abaabulkeeda la galo nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri man daca ila alkhayr kana ka ajri fa'ili ninkii dadka khayr ugu yeedha ka sameeyo kullu la ajri yahay marka wanaagaad haysid mawlido khayr allah ku siiye ka shaqay hawshaana ka hawl inshaallah inshaallah waka hawl gareen bay resuusaraha wan la xiriirayna waan magaras ay ka dhaadhicinayna inuu hawsha qabto eelkeeda aan ku xiri doonaa dilaga ha inaad resuusaraha la xiriira mar hadii gabadha xanuunka sida loo qabtay gabadha ee waxa la yiraahdo aan hospitalka la dhigay waan iyo gabadhu niyo aad u may xanuunsan jirin laakiin wallahi xanuunkeedu waxa lagu sheegayaa xanuun qalitaan u baahan waa la sheegayaa xanuunkiin de wadanka ku jirana inuu yahayna waa laga yaabaa magarad COVID-19 ah waan laga yaabaa waay meesha dhaqtarka weyn oxygen ma taalo dawo ma taalo dhiigga waa la iibsadaa dawada magaraasa suuqad ka soo iibsanaysa dawo waxa dhaqtar lama jiraa waa hool weyn waa hool dad magaraasa kristan dhaqtar ma waxa amin amin waa maasantay aad baa maasantay waa maasantay thank you way qofka ku xigan soo qabanayna dadku aad bay rabaan inuu qab soo dhaw gabadha ingiriiska ayay noo soo aashay ya hello assalamu alaykum alaykum assalam rakaat barnaamijka tusku jirtaa barnaamijka halowada share gareeyo shacabka Soomaaliyeed sa insha Allah walaalow ani horta gabar Soomaaliyeed ahay gabadha walaasheen waa walaasheen yurugeen Soomaali oo dhan bay u tahay fanaanteeni weeye marka waxaan leeyahay dhaqtarka laga bedelo xaqee hal geeyo ma dhaqtarka Muqdisho hor dugan hospital Muqdisho ka raygeeyga waxa weey runtii in la geeyo turki loo qaado waxba lagu fiirinin lagu sii hayna maasi waan u gaansana wax kasto nalaga rabo turki in la toos loo geeyo ayaa ugu soo jeedinaysa iyadoo meel kale loo eegin ba iyadoo meel kale loo eegin waa soo raaxsan marka reer Muqdisho waa run heesa badan bay idii qaaday waa fanaanadiini soma marka idigu waxa leedeen Turkiga hawsha gabadha loo dhameeyay halka la geeyay loo dhameeyay si degdeg waliba aad baa maasantay wax salaamaya thank you gabadha sunaa oo reer Muqdisho waxay tiri fanaanada waxay tiri yaan lagu sii eegan meesha toos loo qaado waayo qofku badde intaas ma garanaysa khatar uu galayaa inta ma garanaysa in loo raadinayo wax kale fiisada imika Yurub geeyay hawsheeda bari laga hawlgalo mahdiina magaran saayay hawshaa kala hadli doonaa ra'iisul wasaaraha mahdiina magaran saayay hawshaas dadka hargeysa taga ee
waxba lagaga soo qaban waayo muqdisho ugu yimaada turkiya labada diraa turkiya wada joogaan isagana hawshaa ka shaqeeya ilaahay khayr ha ka siiyo ra-iisul wasaaraheena aada buu shaqeynaya ehelkeedana waxaan leenahay idan kale waxaa ladka rabaa dhakhtarka waxba yaallaan dawa ma taallo meesha waa ka waraysaan gabadha magaraans ayay wax kale oo meesha argiisa lagu qaban karaa ma jirta horta nafta ilaahay baa haya nafta maxay ilaahay baa haya tawalowgi qof walbana markay dee naftu ka baxayso waa waqti qoran saacaddiisa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu ilaahay leeyay qofku saacaddiisana ma dhaafayo dibna ugama dhacayo kulli nafsin daa'iqatul mowt naf walbana geerida way dhalmanaysa marka waxa weeye qofku magaraansa soomaali waxay tiraahdaa meyd baa canaan waaye meydku canaantu waaye meyd baa canaan waaye baa dhahdaa marka micneheedu waxaa looga jeedaa qofku waa in lala dadaalaa inta lala dadaali karayo oo wax loo qabtaa qofta qofku maanta ayuu kuu baahan yahay qofku markuu kuu baahdo waa markuu xanuunsanayo uu koomada ku jiro ama magaraas xanuun dee dhulka magaraas dhigay uu hayo markaasuu wax kaaga baahan yahay soo maad garan dadkeena soomaaliyeed waxaad moodaa aasi og qofku markuu dhinto bay si fiican u aasaan inta uu jileecsan yahay ama u baahan yahayna waxba ma qabtaan qof lacag siinaya xataa maarkiist laakiin maalintaa u dhinto kun doolar soo dir shan kunoo doolar soo dir boqol kunoo doolar qaar baa soo diraya war qofku markuu noolyahay buu kuu baahan yahay markuu dhinto kuma baahna markuu dhinto ma garanaysaaye kuma baahno camalkiisiiba qabriga kaga horeeya waxaasna abwaanintu way ka hadashaayo dee abwaan gaarri oo kale ilaah naxariiste wuxuu yaqaanaa dowladda magaraansa ka jirta somalilan aasi og buu yaqaanaa aasi og ya ha lagu ilmeeyo horta dhima af maahe waa ki gabaygaa ka tiriyey ha lagu ilmeeyo horta dhima af maahe ee gool la nool iyo aakhira markaan tago akownkay laga jaro bal waanu idin tusaya gabaygaa tusaya gabayga inay yihiin aasi og inay aasi og yihiin oy dadka si fiicanan u aasaan qofkana marka horaan waxba loo qaban gaarriyaa sheegay gaarriye ayaa yidhi raggani dadkun bay si fiican u aasaan waxay u qabtaanna ma jirto bay yidhi wallahi warintiisa wallahi warintiisa waa isaga ma garasaa yurubgenyo farduus ciigaalinaad oon ku salaamay waxaanusansa gabadha aad waxaanusanshaa dhakhtarka la dhigay koomay kolba gelaysaa de markaa gabadhii saasa waxaanusansa gabadhii waana soo qaadnadi khadar maxamed guuleed ula hadalnadi ra-iisul wasaare khadar maxamed guuleed waynu arintaa magaraansaay dee ka howlgalaayo gabadha magaraansaa turkiya geeya waa kan abwaan magaraansaa gaarriye oo ka hadlaya aasi ognimada iyo inaan dadka waxba loo qaban qof walba dantiisu wataa waxuu qaban maayaa.